أي بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن دمانتين محكبات مانتا أو أي تاريخ تهي لباتنكي بشي تدواد لبادا كونية لباتنكا وحاو فريسانا ساكيس دعوديد كعقابتا نبر كيسي هاي بغولة فرتنية سيديد كو تاريخي سان لبادا كونية لباتنكا كيس كاس وحو مريي أو مانتا لو فريساني وفردقي سيديداد محكبات دو وحي مريي سيرول كغريانة الدفاع دي سانياشا بغول توماني يليح fadhiga sideedaad ee dacwadan loo heesto 9keedii sanayo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa doorka maanta waxa uu ahaa dhageysiga abuqaatayaasha difaacaya ee sanayaasha si ay uga jawaabaan dhammaan eedaha lagu soo ogay maxkamadda ayaa abuqaatayaasha fursad u siisay in mid walba uu qaato waqti ku filan ee sharcigu u gol yahay si uu u gudbiyo dhammaan cadeymaha ay heystaan oo ay ku difaacayaan ee sanayaasha mid ayaa loo dul istaagay dacwadaha ee sanayaasha ayadoo abuqaatiyashina ay difaacooda u cuskanayeen qodobo sharciga waafaqsan waan tusaale kale aan u soo qaadano qodobada 363 xeerka ciqaab Soomaaliyeed qodobadaas guud ahaan waxa la isku yiraahdaa waa dambiyada foojiriga ah waxayna u badan yihiin marka laga reebo laba qodob dambiyada sargaalka dawladeed ee arinta dukumeentiga la been abuuray ama la isticmaalay ama loogooyinka waxa la xiriira shaqadiisa ay tahay mid kamid dadkan eedaysanayaasha ah shaqadiisa kamid ma aha oo qodobadaas shanta ah ay tilmaamayaan waa dambiyada ku saleysan fal la sameeyo waxa la og yahay dambiyada qaarna fal la qabto ayay ku saleysan yihiin qaarna waxay ku saleysan yihiin fal aan la qaban oo la iska dhaafo dambiyada noocaana qabasho la'aan fal kuwii ku salaysnaay ma aha shantaba markii la fiirsho rugnigooda sharciga ah ama qodobka siduu u qoran yahay shanta qodob siday u qoran yihiin markii la fiirsho waxaa la iska rabaa howl la qabto 3705 been abuurid la sameeyaa loo baahan yahay oo qoraal guuda qoraal gaar ahaaneeda 366 qoraal guud oo la been abuuraa loo baahan yahay ficilkii la sameeyo 766 lacag la lunsasho bilficil ayaa loo baahan yahay oo qofkii asaga uu si sharci daraa ku milkiyo ficiladaasaa la rabaa wax ficil ah oo la yiri macmiilkayga adiga ayaa ficilkaas ku kacay oo lacagtaas si sharci daraa ku milkiyey ama been abuurka noocaasa sameeyey ama warqadda saxiixan wax khaldan ku buuxiyey ilaa inti kale qaranka Soomaaliyeed ayaa dhibana ka ah wuxuuna ku saabsan yahay musuqmaasuq iyo been abuur qoraal ah ama rasmi ha noqdo ama been abuur qoraal oo caadi ah oo private ha noqdo qaranka Soomaaliyeed ayaa dhibana ka ah waxaana soo baaray oo uusan dhaafsineen ilaa iyo hadda galdacbadeedkani iyo inta muddadii inta la dhageysanayay waxa uusan dhaafsineen in qaranka Soomaaliyeed uu dhibana ka yahay dacwoodana marqaatina ay ka yihiin kiis baarihii oo ah baarihii sarkaalkii qaranka oo hoggaanka baarista ka tirsanaa iyo xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka oo dacwadii soo oogay iyo xafiiskii gariiqaanka hanti dhowrka guud ee qaranka waxaan ku dhex jiro waxa waaye marqaatiyo iyo qarankii oo dhibana ah cid kale oo maanta caddaynayso inuu dhacay fal dambiyeedkaasi oo ka baxsan saraakiishii dowladda ee baarista ma jirto gudoomiyaha dacwadda garsoore doctor cabdiraxmaan siciid axmed oo fadhiga maanta gunaanada ayaa madli in maalinta berri halkaasi laga sii wadi doono dacwadaha dhageysiga difaaca ee sanayaasha aye bismi illahi raxmaan raxiim maanta waxaynu ku soo gabagabaynaa fadhigii sideedaad oo ahaa 116 cabdullaahi maxamuud amiin cabdullaahi qorshe warbaahinta qaranka magaalada muqdisho